mid ka mid a beelaha degmooyinka xeebaha dhinaca bari ee gobolka saaxil ayaa lagu calay masaari garaad cusub oo yeelan doonaan dadka dega deegaanadaasi. Garaadkaasi oo calay masaarkiisa uu ka dhacay magaalada Beeye Macaan ee ka tirsan degmada Xagal ee gobolka saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay calay masaarka garaadkaasi cuqaasha odayaal haweenka deegaankaasi. hadalla munaasibaddaasi ugu horreyn ay kasoo jeedeen odayaasha ee waxgaradka deegaankaasi waxay sheegeen inay kalsooni buuxda siiyeen garaad maxamed jibriil cilmi oo ku magac dheer cambe, halkana maanta ay ugu calay masaareen inuu noqdo garaadkooda. ugu calay masaarayaa magaalada tuulada la yaaba Beeye Macaan ee ay xukunto Xagali ee gobolka saaxila degmooyinkay xukunto oo dhan yaa lagu calay masaarayaa maanta. waanaan cidna ku duray tantaanu ka leenahay in ay tahay waxqabad iyo kalsooni. waxaanu ku soo dhoweynaynaa xafladdan, waana ugu soo hambalyeynaynaa waa goobta. halkan waxaanu isugu nimi inaynu ku doorano haddaynu nahay bulshada Somalilan ee gobolka saaxil qaybtiisa bari dhammaan dee dadka habar jecla ma wada ahay inu haddii baxmo Somalilan baa meesha wada joogta. dhammaan halkan waxaanu ku wada dooranaynaa maxamed cambe maxamed jibriil cambe oo cambe ku magac dheer baan halkan lagu calay masaaraya, isagoo aanu u dooranay garaadka. halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo ku dooranaynaa garaadka beelaha habar jecelo ee berbera. waxaa lagu dooranayaa maxamed jibriil cilmi oo garaadnimo aanu u dooranayna haddaanu dadweynaha beesha berbera bari ka xigta, iyadoo aanu kalsooni ka qabno dadweynaha iyagu dooranaya halkaasha miraaya ee doortay. kalsooni aad iyo aad aanu ka qabno yaanu ku dooranaynaa. maxamed jibriil cilmi, garaad loo doortay oo maanta calay masaar ka dhacay Beeye Macaan oo degmada Xagal hoos timaada magaalada Beeye Macaan oo Xagal hoos tagta. garaad aad baad u geydaa, xilkaagana waad gudanaysaa. caalamkana waxaan ogeysanaynaa maxamed jibriil cilmi waa nin mujaahida, waa nin u soo halgamay dalka, waa nin waajibkiisa soo gutay. iminkana garaadnimada waanu u saxeexna, waana ku ictiraafsanay haddaan nahay berberi dalka ay xukunto ee bariga berbera. gunaanadkii munaasibaddaasi waxaa ka hadlay garaadkaasi cusub ee la calay masaare garaad maxamed jibriil cilmi oo ku magac dheer cambe, waxaanu sheegay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono xilkaasi ay u calay masaareen. idinku dee bulsha ahaan ay garateen dee ma doonayo inaan cidna aanu ku dulmino. ilaahay subxaanahu watacaala, waxaanu dee ka doonaynaa inaanu dadkayga ugu adeegno. ilaahay subxaanahu watacaala, ilaahay dee ha noo fududeeyo. ilaahay subxaanahu watacaala haynoo dambi dhaaf. ilaahay madar khayr qaba cirkana haynaga siiyo. ilaahay magacadiisa qaaligaa baan ku wareynahay. ilaahay haynoo naxariisto. wallaahu alasmaa alxusna faadcuuha biha. ilaahuu madaxda noo hagaaji madaxweyne ilaa dee mid kasta. ilaahuu adigu noo hagaaji. ilaahuu khaatimada khayr noo wakhti. ilaahuu dambi dhaaf baan ku idinsa noo dambi dhaaf. ilaahuu naxariis baan ku idinsa noo naxariiso. ilaahuu cid la dulmiyi mayle kuwa la dulmiyay naga kaxee. calay masaarkaasi kadib waxaa garaadkaasi loo soo gelbiyey magaala madaxda gobolka saaxil ee berbera, halkaasi ay gaadiid aad u tiro badani ku soo wareejiyeen suuqyada waaweyn ee magaalada berbera. kadibna waxa uu garaadku mar kale magaalada berbera ugu mahadnaqay bulshada kale ee kusoo dhaweysay. ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle mar labaadka. waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan dhallinyarada iyo waayeel iyo baabuurley intii mida isoo dhaweysa waan u mahadnaqayaa. idin kale mahadgaar aan idiin dhaqay. dee aniga shalayto ayaa laygu calay masaaray Beeye Macaan oo garaad ahaan laygu calay masaaray. garaadkii ugu waxweynay dan yarta iyo dee maarata dadka dan yarta baan anigu horta marka hore garaad waxweyn sababtoo aad baa loogu tirtaa dan yarta ka gobol ahaanna. dee waxweyn dadka wax haysta iyo kuwa mas-uuliyiinta ahayba way ku tagta falaad markaan xaalad lagu ogyahay inaanu dadkayga difaacno oo dee aanu hadalka ku difaacno. haddaanu dee si kale u difaaci kara weyna. Mubaarak Niirigistaar TV Berbera.